السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابتك وحرفتوش فاميلي سو دوا ولاشين فتوش شانل كادا ونسين دوا فتوش فاميلي ادو بعد وحا كربا ارا كهدلو عن امبلويمين تيجي ايو قريه اللي اسك ساراي او اللي اسك افاك تقرينا اي او وقت اللي بدلي هذا بحا دانو قعصبتا سو دوا شانل كادا قعصبتا سبسكرايب سار قنبلا لك فرو اصحابتا هذا الاشهر قريب كومنت شير وحن كور لايك وحن صدق أنا وحن إني ودي لي وحوي بكوس channel كنا ربنا إنه كرده وضد بدن أجار وحن كفى إذا إيه أي كرة كفى إذا بالله عليك دين كرة دي سبسكرايب تسعر هذا بتداوني سيد ومش أنا ما تسبسكرايب تلعق ما أنا تعب سيد قبل لك نفرع شو عجل كوسرة هذا بس أكسنت هين إن واتي عيني شير كردي إن إن لسه سعر بيشان جون أي قدام بس وقت يجيب على بدري een maadaama dawli bandamig uu socdo waxa laga dhigay ilaa July dhamaadkeeda een marka tartiib tartiib baa lagu daraya soo hadda still waxa la haysta ilaa July ee dhamaadkeeda ee July 31st marka insha Allah hadii lacal ee kiri lagu laha ee programmadii wili rent assistantiga way socdaan maalin kasta fatuush way ka fargareysa een kiradi een codso een hadii hore application kaaga uu kugu jiray horab make sure in application ka guli shaqeynayo oo ku maqan tahay insha Allah hadii ilaahay idin soo dad badan baa isoo weydiinay telefoon iga soo wacay fatuushay June may ku agtahay hadan guriga credit bixin waay maxaa dhici doona miya la iga saaraya waxyaabahaas dhan soo marka waa inaan idin sheegaa sidoo kale inay la bedelay waqtiga oo June July dhamaadkeeda laga dhigay marka insha Allah saas la socda programo cusub iyo rentiga la iska caawinay waxaas dhana markuu soo cusboonaado markasta program inta dawladdu hadda barnaamijka socda waxyaabaha dawladdu dadka ugu talagashay markasta waxaa ka soo baxa wax cusub marka insha Allah taas way difaatush maalin kasta inkuu ka fargareysa sidoo kale unemploymentigi ayaa waxaa dhacday state ka Maryland inuu Indiana maandho diin sheegay soo ma inay suud gareynayaan state ka marka hadda waxa ku soo biirtay Maryland dadkeedii ayaa waxay suud gareynayaan governor-kii marka waxay dhahayaan governor anaka lacagti dawladdu noogu talagashay oo ay nasiisay programkii de anaka benefit kana aha ayaa waqtigii loogu talagalin moogay baad naga joojisa marka waxay maxkamadda geeynayaan ma fahanta way suud gareynayaan si ay ugu dagaalamaan 300 kooda unemployment-igooda marka bal meeshu ma taasna ku dhamaato waa arkeen sidoo kale 10 state ayaa waxa ay sameynaysaa sabtigan waa la hadlayo waa June 26 ayay goynayaan unemployment-igu ugu dambeeyay state-yaas yaa waa Arkansas haddaa degan tahay saturday-dan baa kugu dambeysa 26 June haddii aa Florida degan tahay 26 u dambeysa bishii 6 Georgia haddaa degan tahay 26 u dambeysa Ohio haddaa degan tahay 26 u dambeysa South Carolina haddaa degan tahay 26 u dambeysa South Dakota haddaa degan tahay 26 u dambeysa Texas sidoo kale 26 u dambeysa iyo Utah intaas 26 isku soo aruureen badankood isteediyada ugu badnaa way gooyeen laakiin wali waa la xaray 27-kii waxyaabahaas baa xaray soo sida ay sheegay isteediyada waxay jarayaan lacagtii unemployment-iga oo dadka shaqaalaha caadiga company u shaqeeya iyo lacagtii iyadana sidoo kale ee BUA-ga oo ha dadkan self-employed-ka waxaan ku jiray dadka ay isku u shaqeysta waxay Ohio iyo Florida ka duwayso Ohio haddii aad degan tahay dadka self employed uu soconayaa way soconayaa waxay deynayaan ilaa programka asagu expire gure 300 ka ay waxay ka joojinayaan dadka shaqaalaha caadiga laakiin dadka iskiiska u shaqeysta oo self employed like qofkii hadduu ahaa shaqo asagu uu leeyahay oo cidna uusan hoos tagin oo uusan wax benefit yani I mean state ka uusan keenin because waxaa loo daayay Ohio iyo Florida I think because dadka kale waxay haystaan laba unemployment ma fahan federaalka 300 marka lala kaco waxa u haraaya state ka TC ba horay waxay ka soo gali jiray akii self employed hadda taa sida state-yada qaar kooda kala ay sameeyeen sida Iowa iyo waxa ay sameeyeen dadka dhan bay ka jiraan ama self employed ahay ama waxa rabti oo 300 ka gab alsi laakiin Florida iyo Ohio I think state-yada kala soo raaci doona ma jarayaan ayaka taas way deynayaan soo 300 kay ku soconaysa hadda tahay self employed oo ahay adiga clear way soo ma marka unemployment-igan
oo istaadiyadu u haysteen maxaa dhihi jiray dhaheen shaqaalihii ayay ka joojisay inay shaqadii aadaan. That's why aan u joojinay oo ilaa September aan sigiskeeda aan u gaarsiin karin bisha lixaad lixdeeda bay ku ekayd. Marka waxay dhaheen because shaqadii baa la apply gareysay waa dadkii intay jaqo jiif samaysteen ayay guryaha iska jiifteen. Marka waynu ku qasbanahay inaynu goyno oo dadkan waxay dhaheen isteedii qaarka waxay dhaheen Arizona camal oo kale waxay dhaheen at least anoo beegaraya bonus ahaan u siiya oo qofkii oo ii shaqo taga baa ii dhaanta intaan guriga qof shaqo ku siin lahaa. Marka waxay kasoo horjeedaan because markii basically markuu qofku unemployment qaadanayo wuxuu sameynayaa the reality-ga runta ah waxaad dhahaysaa meeqa shaqada iga soo geli jirta intaan unemployment meeqaan qaata intaan then why do I have to go shaqo aan u aadaya. Marka sheekadaasaa la isku fahmay oo waxaa leeyahay waa jaqo jiif maxaa ilaa shaqo looga noqonayo waan jaqaya waan jiifaya waxa waaye kuma noqonayo shaqo. Marka sheekadaas baa laisku mari waayey waana wax oo de run a way dhacda because qofki hadduu qaadanayo oo kombaniga intuu soo waca u dhaha soo shaqo tag uu ku dhaho adigoo lacagtii aad ku shaqaynaysay mid kaba weliba waxay dhaheen dadka waan xasuustaa waxay dhaheen dadka shaqooyinka yaryarka ka shaqayn jiray oo dee incomeka ugu low garaysna ugu hooseeyay ku shaqayn jiray waxay dhaheen ayaka dee bandar bay jiifanteera wana go back to work shaqa inay ku noqdaa male. Sidoo kale baaridii la baaray yacni research la sameeyay waxaa layidhi ma ahan kaliya jaqo jiif waxa dadka u diidaya shaqada waxyaalo badan baa u diidaya. For example waxaa ka mid ah inuu qofku child care waayey oo wax ilmihii u haaya waayey inuu qofku ka baqayo xanuunka de coronavirus uu ka cabsanayo siyaabo badan oo naftiisa u rabin inuu ku riski garayo inuu dee aado shaqadii. Marka taas waay istaadiyada qaarkooda u siiyeen ay u dhaheen waqti dheer baa ina siina oo hadda may baa inii soo sheegnay in layska jarayo si aad haddaa shaqada ka cabsan jirta comfortable ku daarto shaqadii u dhuudhuumateed oo yaa corona isu jiray markay aragtay coronihii layska daaway iyo waxay dhaheen waxaan waqtigaas u siinay inuu qofku enough time uu helo oo uu ku qaato shaatiski yacni uu isku talaalo. Marka waxyaabahaas badan baa loo sameeyay laakiin layskuma soo daayilayn baasha mar horaan layska jari lahaa bay dheheen. Marka insha allah asxaabtayda I hope inaa maanta topiga aad fahanteen insha allah commenti de share sida u aragteen aw commentiga ayaantaan dadkii waana garanayaan de asxaabta maqano commentii fikradiina kasoo dhiibta ee mawduuca sheertana samee liketana ku dara dee like markay sisifatush famir waxay samaynaysaa meelahii oo la wareejinaya youtube dhexdiisa war gabadhaan baa jirta waxaan bay ka hadashahay de faa'iido may ku leedahay all of that baa lahay. Marka insha allah likta markase indhaha waxa ku tiraad dee dhac iska kan ma ahaya waa kaas ab insha allah. Thank you asxaabta mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.